هذا الرواية دي أنا كوج علاوة صوص عطا. سينجل مادر هقورسن. لايكاس عيار عيار يسيدو كوجلين. يا؟ عاو ماشوا على وكلا بحاجة. رواية ده واحد جل يا فنانين دورة واحد نسمه طبعا عبد القادر محمد مرسل. واحد كم إذا فنانين تا كبيرة دلمر مجاجل يستد عنك نعيم وجوكر. أحمد رستا فنانة تسمى ديو قالي ديارة ياسمين ترح إيو أي بوبروفين مايا تايلانول مايا نوفلجين محمد عيسان ها براجتيمول إلا سو دوي رواية دا هل كودي قيدو يهي سينجل مادر هقورسن خاتي بلانكا تاغنى وغادي غادي كربي غردي ونصو هان هانو صنع مالاصن كرباي صو عايز نكا درتي بلان همو لبدان امام افرطان امام كان مانتو والله بلاه ولوكال ولوكا بيه بر يبيالوك مانت هاي مد ان انا نو عروتا كالي اي دالي يا انو يلا دالي وين صوكا بحضر واركي دونا والله بلا خاتي انا كتاغنى كان عود بلا كودان امام شانتو صودا هابي وحال مانا كالي اي دالي عود بلا مشيدا السلام عليكم يا مجرد ما حدا يقول لك انا ورياي يا الله انا قاعد عبارات كهذا ورياي تضبيه تضبات انشر من تليفون كوسوف وعليكم السلام وعليكم السلام هي. هو ابو مقيا وأنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل على التليفون الذي يحصل على التليفون الذي يحصل على التليفون الذي وعرفتين ننتي سوا ومال لي محوما قنبري يا باليدي يا رده جيس انا كو يا ده وخي ان كوغو يا ده ان كو شيغي والدك يوبدك يغو الله ضيا ري فرس با اس سارنه يا خير ورما دي دغيسني سا ها ورتي فخيا هاي علاج بو بان يا دبا صور في عم بي صور لك تعاون ها يا دوله ورياي ها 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 وحيان كوكو يارن كوشا قبل إير شو جي لايفان كوكو درشو وحن ألا كاكا لشبيه هاي والدكي أوبت كايغو ويلكي أي نودالين وقتيجين أهرنين تعليمت أن لودنين ودو توسن كو هيني ما أنت والبين كياني وحبر رشدين دمي إيه إنت أوسن بوي عن إيه ويلا شاحن حن كي وقتيجو دبا ساقي والا الأوسن كو يالن كوار حي نولو شيسو وناقيس كود دال ورابا والاني كو قنية وحنونا كو مقناني ناويل كان هذا هو عشا وقته ويقال له من يوم وريا إلهي يقام وحنا السوكر لين ماي يا هذا تلفونك والله وتفاف لين واهو رامبك قوى الصور والكيس يا ما هي نقدا بالوركيس والو الكيس ما هي لكن حمر باب والو الكذكو يا ما حمر باب مضح هي أنا يقول لحنا وشاي وأنا كورق باوحي وحوقي استعبه عروت عادينا، أرتيلا. عروت سو نومي شو كان تيونو؟
waril mahagi dinti iyo dhaqanki waxa la yiri gabadhi waa hooyadeed wiilna waa aabi inanti aan ku filane inanki inaad calaamad maxaa ku dhaadaa nadaafatul islaam dhaqanki ya xeer kule ya xaq kule ya inaad wixii laga rabay ilaahay mas'uuliyadda ka xaliyay mas'uuliyadda laga xaliyay inaad u sheegto soomaa arunt iskuul maadaan wax badan iskuulka ma laga soo buriyay anaga wax aragnay hade ma dhanun baan kan ka qaal hey baby fiican tahay taatay hooyo alxamdulillah ma sha Allah ha hooyo indhahayga soo dhacay waa isla library waxa cunayde wariyahay ayo waa hooyo waa kaaste ayaan dar rawaa taas uu koray maxay haduu korayna asiga baa abaay ba hadayo han la indha ilaahay ka qaadiyo soo ma soo imisa sanad maqnayd abo aba iskuul kumaada ya allah inaanu yeeri ma la yiqaat ma aabihi iga maqnaaba intii hooyadii la ku feysay ila kacaysay ahay ah abo iskuul kuma dhigta waa dhigta hadaba ka socdaa bas weeyte hooyo waa iska xaalad duune waxaan ku yiri waa aabaha sax aabna waa waalid sax afxan laba maqashiin waxaan lagu ma yiraahdo Soomaad garad aabayaasha Soomaalidu iska wada sida xumaato ino qaba ma saas iskaga yahay Ilaahay soo hanuuniyo taasan maqleysa Allah soo hanuuniyo Allah soo hanuuniyo ana ku dhalay hooyo Soomaaliyeed baanahay intaan isaga ka dooniyaba waan aqaana ana kugu download gareen adna ilmahaaga ku download gareen ilmahaaguna ku wada masku filana subhana rabbika damaynaga u baahan ma aha dhageysa hadaba waana waan ku dhameynaya qumana wiilkaygii qaadirkay siiyayo waa adigan qaan gaaray oo qunu istaagay qaayibo murtidu waa qaaliyatayda meel ku qoro dhagtaadu ha qabato qalbigaaga ha u dagtaa hooyo qowlkii ilaahay quraanka baro oo qaali noqo diinta garanaayo qodob walba qalluhu waa leeyda qaaducu salaad ha noqon oo qabriga iyo eelku qalbigaaga yey ka bixin waa sidaad sheegtay kamana bixisa booga iyo qalinka qaado dadaal ku qabo waxbarasho waa qaali bulshada ay qabyo u tirtaa qorshaha noloshaada iyo qoyska dhab u ogow khamar jib xaroobay saaxiibu qalqaal ha noqon qadaad ko la xirto quruxiyaan u kaaga dhigin qaranka iyo ciidda wadankeena qaaliga ah naftada u qisaaso dhigaagu ha u qabteen naftada u qisaaso dhigaagu ha u qabteen oo qaban waa nacase noloshaada qiimo gali qaraabo ku timid oo qoyskaaga soo martiday hooyo qosol iyo salaam fiican ugu qashuuc qolqolka ha istaajinay qolka hore u gogol qaaci u diyaari iyo qoob cad iyo sariir wixii u qalmaayo iyo qaalmo fiican si oo qaraabo waa rixine hooyo dadka ha qadin intaas waa inta aad igu dhaqday hooyo marna ma lagu marin haddii gar lagu qabsado geed lagaaga waco hooyo gar maqaato waa ceeb gariyiga lahaw gartaada u sheega sida guuleheen ogyahay oo geesiba tahay abidkaaha gabi dhacleyn geesiba tahay abidkaaha gabi dhacleyn hadii guurtidii la diray ay go'aan ridaan haday garto kugu xuntahay ay gulaalan tahay hooyaha griefing guurtidu waxay gartaan gacanta ha ku saydin oo geedka ha uga kicin go'aan dabadiina nin ragatee ha go'an may maqlaysa taarag baan wahay haddaad madax noqoto oo meel lagu dhigmado hooyo magacu waa sharafe maandhe iska hayska dilin oo ninkii maal haysta iyo maalintaa nin qaday hooyo maslaha uu noqdaan maamulkaaga guud bisbi weydantay hooyo qayibo hooyo waan ooyinka haqubin qabuulka allah leh ee qaadirku ajiib amiin amiin qalbiga ku adkaysa ducadeeda qaaliga ah may maqlaysa si fiican ma ku maqlaya hadal saw kuma dhameyn aad iyo aad farmasiiga tago dawaa iga taalay intaan laygu xin oradii soo qaad waadigo madaxay xanuunayay ilaahay naag nool buu iga dhigay ma inaan kaan anigu dhalay ayaan kaad kan kari waayay oon maalin walba oday darxuma duuban iyo maxay ba xamar ka qarxay iyo kii kala la doortay iyo facebook iyo telefoonka ku qaadan ha intaan inaan ma inaan kayga yarantayda meel saaro
oon jaamacadda ka bixiyo ayaan waliba aniguna ina yarbaan oo gursanay mudan kalidayahaye kariimo wada kurbada iga faydi kara mudan kalidayahaye kariimo wada kurbada iga faydi kara waxaan ka rabaa midaan kii hore ku ilaawo ubadka ila koriyo ikaba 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 sidii ruux kol jabay waxaan ka rabaa midaan kii hore ku ilaawo ubadka ila koriyo ikaba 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 sidii ruux kol jabay aniga igu koobano karaamada iga xumaynin adaa ii keeni karaa aniga igu koobano karaamada iga xumaynin adaa ii keeni karaa ilaahow caadilo mar markaan shaqaada inankayga iron ilxun ku eeg oon cunahaaqab oon inantayga xumay oo inanka ila kori oo inanta ila kori ilaah kaasan kaab ilaanki kaarmel baa intaan saf u galay naa naagti markay saddex qof u saartayba waxay tiri ma taqaana calooshaa layga hayaa yaa badanaa naheedha maxay tahay caruurta iyo waxa iyo kaa ag hadlahaya kaala situation room ma lihid miya situation room muxuu yahay ah odaga iyo caruurta ayaa lagu xiraay yaa bilaa sharqan baan ku iri biin daroob bay dhahaan caddaan kuma ogtahay odayaasha markii la xirxiro haa qol yaroo waxaa jira ma aragtay qol yaro la dhaho jikada ka soo horjeeda odayaasha ayaa lagu xiraa yaa caruurtana waa laga dabageliyaa haa maadaa saaka odagayga arkaa nin dheeroo sigis baaga waa ii ducaynaysaa ma aha maxaa keenay sigis baag iyo dherarkaa sheegaysa naa waa aidi bown haa jiimamka miniyabulus oo dhan baa istraynin oo dhar ka goostay ninkayga yaa naa ma taqaanaa chinaiska all you can eatkooda markaan tagno waxay dhahaan free buu ku galaa annagana $88 baa nalaga qaadaa waa weydii waxaa yidhi what happened to my husband say then we have nothing to lose haa dhowr jeeroo horena waa igu dhacday in adeere macaane maxaan siiyaa kaniin xuna waxaa la sheegaya chinaisku sameeyaan waa kana asagii waa soo ordiya aku malag inuu imaadaan ka cabsanaa iyadoo taleefon ku jirto naaheedhama kugu soo celiyaa kiibaa soo galay argagixisadii argagixisa kaa weyn wacda laysan jirini waxaan ku yiri xaggee ka timid the gymka allaahu akbar jiimankoo dhan istareyni oodhar waa kaa goosteene ma kii siiriyaanka soo qaxay ay furteen baa aaday markaad ibaranaysay laa ilaaha ila allah allah walaalow laa ilaaha meerkaad ka soo dhacday ma dhulkaa lagaa soo dhex bixiyey allay qanjaruufo markaad saas lugaysaan oo guryaha engaysanana istraynin oo dhar ibalaayaad ka sheekaysaan la'aanteenna ma noolaan kartaan nalamana noolaan kartaan sixirka intaan maraykan laga xanibin koor baa isixirta dhibaataa jirta waxaan ku yiray wax dhexyaroo la deen karana ma tihide ilaahay baa ku qurxiyey oradoo qada ii keen adaa ku qornaa cuntada maantee horta hal dhibaataa jirta dumarka soomaaliyeed markii loo naxariisana dab burjiko holcaysay ku hoos dhigaan markaan loo naxariisana saddex nambar bay adeegsadaan
لكن وعد الله قلبت لغوك لبحيني أرادوا قد إيكين وليبا هايقصوا هلمامن تشيكين كأنش على ران تشيكا جيس كاسو صار موسكوا إنو لصعدا هرت عنتا ما تعالى هذا عنتا دوكو قرنا سيريال بايا لعانو هنا دعين باوماليني الله تيبا تيبا صور صور نكتاكا شاكي حالا عراس كيبين شوكتا مكاية شاكي هرت حالا عراس تي تي صحيح تي هاي لايف كيس سو جلسة أنا هذا أنا الله سنقني يا هرت واحد كويدي ولا شيء حالا إن هذا راس سكوت أتشير تي تاسنا واتساب كلا إيسو ديك وركا ولا شاهدين كريسمس تريد ما يلا يجرين يبربل بس كحرنات بلاي وكلاتك تي سوى الباء وحوار وش يا جوا قاعد الله معي أيضا كيس كيس كريسمس تري لا إله إلا الله وعد الله وعد الله تاس هذا وحكم دقاي أنا أدير أرضه وحيسه ولا جرين بعيد وحنا في أرضه خذ إيك وحيك أنا مو على أرضين على هرت عروس كده قال باك دعي ما لا تدك سكوت درا ما لا تكتون دقال كده عيد وعلى رفا أيضا أتجي يا أخبار تنسو كل جويني يا جورجانو كلينا أوصل نقدو سيريال كان هوضعون عروتنا عشان أقول دقاي مر الله مر كان له صدق هذا دبر ككسر بين دناعس يدناعس وصعتها ومر كسر سكال الآن نقطع سكال له عيب تي إذا أستر ناق روح بدنه إنه قرحان تي أبدوك وقدرب يا بلوح دايبر ميلها يا لطي ورياه أقل كنا متونا بيا كقعدة كريسمس تريكي أبايو حفايد بحق أن تورا المصاصة دي بحق أن تالا وام حيو حاسي مرة واحدة يا ضغطينا ما هذا والله لا يدبر هدوم ملي على هذا مساسات مل تعلو عندنا جورج إنه مسوق الشيء لكن أيده تاعن بيه بخلع دتك أنت أسبوع أركع لكن كل الرق هذا واحد لسه قلي زين ده كهجلة نعيد لك قليلة إن لله وإنا إله راجع حلي بان أركع واحد مودينا نيجي يضل أنا وضع قبة صلي يجي واحد كوري ها واسكحال الدوني ها أبي هو يكو خسارين إن لله كم كان أنا دانس أكو مودي والله بالله سومالي أنكو قدين لها ودني نوبي لهذي روح أكو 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 نن أي ناكين تمانو البكسو حسوسين يعني واكو كيلاي واكو كيلاي واكو جنازة دي اللي قلتو كان هاينا الله وعورا الكيان كيرا إنا دادان كعب صونا يعني المشرع إذا ما يسكو أول فيزي قصاري إيكو إيسو wariye ha imaatin ka halkani inamadii soomaalidina u dhamaadeen soo moogid xamar tumanaya bulis baad ahayd soo kuma keenin marka maalinta ku keenay hooyo biishad halka ka waraysan ku keenay mahabartani maxaan ku dhahdaa waxa la waxaan idhaahda ma garanayo ruuxan waalan maro waxan diyaaradii xabashida hebla ya dura inaad maanta odhan daba socotaan ku keenayno sidoo qurxanta miyadan arag هذا أيوة ده بس صعن ما أنا ذا كريسمس تري ما ده بس صعدا كريسمس تري هو واحد شيء جسنا أرتادي أنا أكتر هذا ماله ولا بكريسمس تري بيجو تراي واحد واحد شيء كذا فهم كريم هذا تفهم كريم تصدق سكوت عامي له هيدا واحد فهم كريم طبعا ماله يهدد ماله بيجد الشيء مهما هرات لي رجوا رجيو هرا هذا النوع أنتو يدي هذا الكيس لأنتي تري بيقول لك ما كريسمس تري كلام قرصة أنا قا هداد أنا كله هداد قبيلة هيد إن لله غير كم بندنا كراجل الراعي لهين في الصومالي وكلن ديسن لهين هو يا بن حشك جين لهين الله أكبر ماذا أنا كله هلي سيدادو كريسمس تري أشياء جسينة واحد كوا الدين بق واحد تري بق أيضا اللي يدي هرت ولا ما نقول واحد كشيء كسمت مرك الصومالي هداد تهين رجوا رجيو هري واحد نسوق فيه برتان لكن نسوقه هري معها مدك عليه dumar baa dumarkii hore iyo hooyooyinkeen kuwa maanta jooga siday u kala baxaan baan ku sheegay horta kuwii hore markay qoslayaan afkii gacanta saaran jireen ilkooda xataa lama arki jirin tan ay habadkay ka qoslaysaa saa kuwii hore dibaatada jirtaa kuwii hore markuu nin soo socdo alla nin baa soo socday garbasaarta ii soo qabo kuwani waa nin baa soo socday garbasaarta iga qabo ma fahantay kuwa maanta jooga waa habataag iyo dabartaag iyo gafuurtaag facebook saasbay ku wada hayaan
waxaad moodaa calafka meesha inuu ku soo aruuray marka anaga kuma mashquulnay mashquulka naga daaya waxaan ku yidhi tanaad qabta unbaa kolle xabadka taagta kolle fuqa taagta kolle xaggan taagta hablaha soomaaliyeed kula mid ma iyadaa markay rag aragtana garbar saarta u dhigatee waxaan ku yidhi ruuxan dardaran goormaad na dhaafinaysaad la xwaalan mood goormaad na dhaafinaysa ama la guurso ama fur dhibka waa ku qabaay laakiin naagta waan jeclahay walaalkaa baa jecle ka xishood alla alla haduuy aragaana bay soomaaliu tiraa horta waad ikeento waana ku jeclahay kuuhi booska hooyadiina waad igu jirtaa in walbood kirsihay hadalkayga maqal waxaan idu qalmi mid kale ana iga weyntahay ina aniga weynta somoogi adagiina imisa inoo dhexay afar baa labadeena inoo dhexeeya ood ka sii yarta ilmihii shanaada iga yaraa baa tahay iyaduna aniga iga weynta ma ogtahay inay dagaalkii sayid maxamed cabdil xasan ka sheekayso siduu u dhacay way ogeyd oy dagaalkii maxaa ku dhaasiyaad barra ka sheekayso way ogeyd goob lagu dagaalamo may joogtay hadday kuwaas ka sheekayso adigana kii 77kii baad xaabada gureysood caanaha ciidanka ka dabageynaysay isbadhaantii dhashayd baa tihiini ha igu celin hadal kugu celin maayo soo baxanaadeeaba sanaan ka horeeyeyiyadu laakiin wallaahi hooyo waan wacay haddaad naagtaasi xaalka ma waxaasaan anu gurigaaga sannadkiiba mar orta waxaan aqalkaaga u nadiifiya ma taqaanaa sababtaan anu intaan imaado gurigaaga uma nadiifiyo wanis ayeer weli mays weydiisa waa waajib ones ayar bay sheeganaysaa laa ilaaha haduu everyday ahaan laha maxaa samayn lahay inisbaqshanka maalintaad leedihiin aqalku inuuna ku dhicin baa raase aanad ii dul keenin marow haddan sidaa darteed baan aqalaa ku shaqaynin noqo garhkani bilaashkaagama soo dir haye haye labada lowr dejiya markaad dejisaan isoo waca please taleefonkayga baxayaa qarshe niyow buuggan xaggaaga dhig horto magaaladan dhuuclihii markaad shukaansato sheeko waxay ku bilaabayaanbu abow meeqaa ka wadataa laakiin sheeko cusub waa soo baxday singal maadaraa qabanaya sheeka ilmaha caanaa la cabaysaa waa tumane ma dhahdaa bismillah qofto oo khatar ah oo ilmaha caanaheeda aan la cabo oo anigana lixda bilood oo taraaga aan wado lixda bilood oo kaleeta aan ilmaha kula meel gaaray ilaaha nuu saaliya aba qof iswalaaqaysaa bay su-aag istaagtay nin sidiisa u taagan toosan oo muruq kuusan wax dhan baan tabinaaye tal umaan la hadlaa saan taraag u wadaayey tri ba tri u baxaya timihii xataa waa yaaceen tima dheerta haween waa anigaan ka tasoobe tolow tan maan la hadlaayo oon ku qabtaayo yaa yaa tusbaxa toban jeer aan wardina subxaana allah subxaana allah waa ku salaama waa adigii waa isbedeshe daawo nooca marsatomagaalada miyaad ka dhooftay kuma arag baryaane daawiya waxaas ma jiraane may maqlays maye aniga dee waa taqaanaa dee nin iska maalqabeen aan ahay maalinba taraag baan meel ka soo gadaa marka taraaglihi maalqabeen kala dheer su-aal baan qabaa jawaab awruntuu daaqay tigaad doobida tuurahaya doobidu ay ka tifqayso tigaaddu ay ka tifqayso doobida tuurahaya carar maxaa ku taqaanay awr intuu daaqay tigaa awr xabdibillah kollay toojo irmaanayo rimayda saas uma taabto galoofta tuurta ilmaha iyo qaalmuhuu tabiyaa arwaa garatay aakhay su-aal kale jawaab kale tan cirkaa laga soo gabay nin intuu tabcay maal hadda sidaydoo kale akaunku uu buuxo oo tirinteeda ku daalay 1 2 3 1 2 3 and hulet sos moja imbili tatu kow laba saddex car maxaa ku taqaanay kaasi ma foga tabcaan weeye ninkaasiyo tiirarkaa dhabarkiisa ooliyadaa ku tikraaran buu wax ka tooba rabaa qoftaan xikmad bay kaga dartay ba inaan oil janjuu baahanay wejigay ka dareenta koor
oo taraagsan u waday labadii bariyood midigaabtay hadaba de aan aanu balan qof yahay waas fahna kullay aanu waxaan baahanahay wad fahmiisa nafta ku baahan nafta ii baahan nafta isbuuc waas baahan qab aan isku siino isku qabna isku qabowna yaqay please maxaa la qadqadaysaa xeerkiiba ma ino mari wali hayno dambe soo inaas barana ma waad maqan tuhu hayno dambe yeeshis ku baa meel isugu yimaadaan meel ku arkaa adigoo koofiyad dheer koofiyad waxa xikmad baa ku jirtay aan kala hagaasiida weynayshina balanta wayno bari insha Allah taala gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo diin muslimina lagu dhalay oo yaan lagu dhalay anigu nin hag ma siino anagu ma siino rag hag sadaqa leeyahay hag Soomaar talo weeyo wanaagsan fere talo weeyo wanaagsan horta keentii la isku jeclaa waxa saynoo dambeeyay tolkana si lacag deeqda waa inaan taash cad xidha oo la yituma weeye waynu keesii waxa soo meel baan u socdaaye ilmaan iskuul ka soo qaadanayaa horta hagii waxa soo waxa weey waa taxi weey taxis kala ayta waynu waxa taas ma jirto adiga ada iskeeni doona single mother aan caadadeeda aqaanaa inta hore to wise wala boore isare ka bacdi marka dambeeyay web waa gidinaya go magaalada miniya plus ahna ayaga waa u batayba todoba habo dhucda iyo intii kala wada single mother noqoto horta xaal loo furay balaay qaadiga ma ana aqaan warniyo lowrad kan xisaabtoodu ugu farabaatay wariyaha kaarish niyo wallahi single mother wadiga isla hadlaya wariyaha mad walad ilaahow nooda nabigu wuxuu ugu duceeyay qabaan wariyaha een lowrki wa salaam alaykum wa waray wa alaykum assalaam war mad walad mad wariga salaamay lebadi saahibkay walaki wani tala fiican mararka qaar wari warniyo war warkaake noo goor ma labiska iska bedelaysa war maxaan bedelay adigii ba waashay oo kala taraag ku dhacay oo kala arin kale oo kale bal maxaa haysa maanta wani waan gursanayaa de ma sha Allah de wala gursan jiray maxaa macilad farsamo ku haysta may alaad farsamana way iska jirtaa laakiin de anigu nin lacag ka walwalana ma yihi nin hadal yar Soomaali ka walwalana ma yihi ilaaha saan ii dhigay brother haye haye laakiin iyo sheekeyra soo baxday bryahan every style oo soo baxa waa inaad la jaan qaado moqt style ka cusub aad soo baxa waa you got a single mother you got everything so waraad gaadi fahmi ma yihi bal maxaad haysaa maxaad leedahay waniyo gabdhiyan ku daalaniyo taala hadashaba af oray he ku soo leeda dewa taraag la suuqal buu wada u taagnaa buu kulbana de kulba gabadh sadad ku lumaysan malaha gabadh baad gacag ma haniyo ti aan isku haynin bariyan dab waxa ciilka xafada noqoto koode leedka ba hay marka niyo gabdhahaas waa weyn oo carmalada ah oo mileage kooda yar fiican wax ka fiican male brother niyo tala siyo en maxaan sameeyaa niyo horta anigu waxaan ahay aan rukaada niyo taraag la iska tahay inta mashruuca asa iska tahay niyo loo kan farax badan adiga la waxaan niyo lacagtan bixiyo niyo horta niyo anigu waxaan ahay nin ku taagan taraag haye sidiisa barnaamba haye en oo toosnidiisa la yaabade sababta toosni asaba kala waday oo tir la moodo sidiisi haye dollar key ahana de jeebadu ii buuxaa markaan waxaan taaganahay tii ku yeeshanayel shaqala bum bum tii ku diidana shaqala bum bum so shaqadeedu waa ala halkaas ay maraysaa niyo oo hadda waa waxaad leedahay single mother baan gursanaya yes sir ku diida gabar yar oo qorqoran oo fiye inaad ku qabsatid oo markaa jalay inaad gabdhaha fiida gadaal bay kiyu ka noqdaan adiga wax barayday markoo iyo fiye ku soo galaysa gadaal bay kiyu ka noqonaysa meel aad geysid malaadar ki hola hana waya waxaan single mother ugu carartaa leeyda danta ku jidha oo maxay oo yaani maxaad leedahay carurta caana la cabisan iyo adigu tala isii hadii kale nuu kala wadadan al nidaam waniyo waxaad ka carareysaa kulli aanay ogeyn waxa jira gabdhaha single mother ta yaani child support ma laha waxaad ka carareysaa child support saxadu carareysaa child support ku kuwa loo soo diray la cunaa waru ma haysid child support baad waxaad ku wasa doonaysaa waxaad bixinaysaa arurti hore support kuwa damba support hooyo support aabo support dadka afrika support garbasaar salon support wax ka saba support maada helayaba mihnad warwa warwa tala xunta ay barada isku baad nagu dishay warwa tala xunta waxa qashin dhulka
dhulka yaalla balaayo kula tigi weysad intaas taleefan bay ku jirtaa tii walaashaayada sanadkii inay imaad hal mar kelin gareen jirtana everyday iga dhigta shaqada ilaaha walaashaaya ka dhigin alla maxaa dheebar dhulka yaalla bismillaah araxmaan araxiim maxaana soo galay yes hello assalaamu calaykum yeah Assalamu alaikum. Seven oga qaada. Are you Mr. Mohammed? No. Mr. My name is Aqil. Adam. No, Aqil, Aqil, Aqil. I'm sorry. Are you feeling okay? What? Excuse me? Oh, okay. What bring you here today? I'm from the elementary school. What elementary? Adam had I mistakenly you allow you me. Hi Tanaka. Hi assalamu alaikum. Sadiga goodbye. Iskawaran. Wa gore. Hi. Warka la xuluqadna ma taqaanid. Hi. Hi. Iskawaran. Good. Good. Saaga soo baxdaaba iyo ugu daran qof Soomaali markuu wax yaqaanay yaab qaybta qaraarka Are you Mrs. Jibril? Yes. Oh, I'm here about your kids. Yes, I am. Your kids Adam and Ayan? Oh, yes, our kids. Yeah. Our kids. Yes, they I haven't too. I haven't seen them in 4 days. For a word, this like afar bladood bay ku guuleysteen. Wallahi aniga keenan aniga Yes, congratulations. No, I haven't seen them. I haven't. Hey, the kallah luqadan wa laga badiya ha qasbane. Listening. What happened? Your kid, I. Waliga ingiriis waxan la saarayo ma arag. ING dan xageeb ay ka timid. They haven't come to school. Allaha. One school or all schools? Okay. No, I'm going to go. Yes. They've been absent, tardy, missing school, not in attendance. They're going to fail. It's 4 days they haven't come to class. Even one class? No. They're going to fail? Like fail? Have you had them here at home? Are you sending them? Do you know where they're coming? Our kids. Your kids. They're at school now. Listen, now. Our kid go to gym. Hollywood basketball. Obama, Michelle. We good. No school. No. Dowlad aanu ku dirin Donald Trump ama madaxweyne noqday. Aanu ku dirin. Bariyan wal istarxiila yaa ku adiga. The kid is no school? No school. I catch them, I kill them, okay? Now arorta yada Hollywood bay noqonayaan ma maqleysa? He. Waxa athlete go dhan waa ku fiican yihiin. Wax barashada kaliya ku xiyihiin. LeBron James baa saa waagu yara. This story is so akhri. Can you send them tomorrow? Will they be there tomorrow? Yes, let me translate my wife to what you're saying, okay? That would be great. Waxaad ogtaa iska yar. Wait, let me translate what you said. My husband, okay? Okay. Allah horta haaskayga, wallahi horta aqliga kugu jecelahay. Inta xun baa adduunka wax weyn noqotaa. Obra waati la kufsado ayada adduunka ma tahaysata? LeBron Jimiski. Ninka la yiraahdo. Yes. Horta macdan buu hamsamadow. Waa ninka iskuulka intuu darbigiisa ka booday laba qof ku dilay Hollywood ka galay. Kuwaanana waa u socdaan. Allah wallahi billahi ma sha Allah. Hollywood baan qaran. Thank you. And we love you so much. Thank you. And you are very biscuitful. Thank you, Wingy. Okay. Bye. You're welcome. Okay. Thank you, bye. Emailing everything, I'll send you okay? an email. It'll be in both languages, the okay. email. Both languages. Hal baan fahmi laan aan arado naga tag. Ma mujid say issue kan sanaysay. Wa ku rabta. Laakiin hadaba adiga arkayay baan ay arkaysay moqta. Suwaarkay sooriya na ma arkeen adan ku arkay haa uu ku cin qaybta qaraarka waxaan ku yiri walaalay macaan horta ilmaha
aniga waarid u ah adduunyada kale iyo facebook-yo kale arimo kale aan ku jirtaa aruurtina kama warheysid naagtu anigu waan fahmayay waxaan iska dhigayay nin aan fahmayn saadan adigu u ceeboobin horta dhagaysto ha ma wiilka mise gabadha mise gabadha the girl is infecting the guy waxaad soomaaligaaga ayada halaysay wallahi wiilkaas baarig u ahaa gabar waa hooyada taraa loo yiri ma soomaaligaaga isaga hadashay asaga kuu dhaamee war goobile goobilo naarada soob toban taraag la iga dhig toban noolaalay kolob xabadi mar ma xabad xun qorqorataa la yimaadaa kii aan caruurta u dhalan iska soo sabtaa malaha ii dhaamay balaayadan kala dheer abbaay waa ku salaamay maan kaa qaaday walaal abbaay gabadha la furay adiga miyaa la furaya ha ha What do you mean, Lafray? Lafray, hey. One of hey. Orto, Brashon Axon. Hey. Hanka saw the Hafiska Diwan Gilinta Nimanka Nago Hodafra. Hey, it batai. Maya and Gabdaha Lafray in an Awino, Yoko La Haldi Don, a lot of in an Awino. There were the tena. marka waxaan u baahanahay ninka ku furay magaciisa saddexan snapchat ka magac ku soo galo iyo facebook ka magac ku isticmaalo nama saddexda number baad u shaqaysaa waligaa hay'ad noocaas ma maqale oo sawir raadisa maya een suuqyada moolasha maxaad ku falaysaa sawirada marka lagu siiyo iyo magacyada maxaad ku sameynaysaa moolasha iyo waxaan ku dhajin lahaa een meelaha business-yada ee Mall of America iyo si oo maxaad oran wala diwaan gelinaya ninkastoo naagtiisa soo furay suusan gabar kale u khaldin caruurti baa iga waaweynaadana waxaan islaa fuudistaan garmay ku biirisa hay'ad tahay dabadeedana hay'adda haweenka iyo maxay ga wax caawinayaan ku moodayaan ma lugooyo socotaa tahay waxba lugooyinaysa ninkii ku furay sawirkiisa magaciisa si waa maxay maya abaayo adan ku caawinayaa si uusan ninki adiga khaladka ku ka galay oo khalad kuugu furay suusan gabar kale u khaldin meelaha si loogu arko oo aniga digtoonaadaan oo aniga eesh fidalag calaf baan kala kixiyay tuu ku guursanayo iyo meeshu maray waxa iga galay yaa oo anigu inaan ku caawiyaan rabay haddee ma saasa maya waxa si caawimo lama yiraahdo qori dabaad sida daa kulba guri baad qabadsiinaysaa waa kaasa naga Soomaalida jiljilay cooda markaad caawisnaadana ilmahayga aabahood waxaan ku weydiiyay caruurtayda aabahood markaad Mall of America iyo Caramel iyo 24 sudo ee tiraahda naag buu soo furay waxaas in hablayga in inamadaydi hablayga baahdilaysay imisa abiyada la isfuri jiray oo waxaan ku yiri ninkaad kala tagteen haduu garan waayay inaad tahay ilmihiisa hooyadood adiga maxaad u garanaysaa inuu yahay ilmaha gaabood taasi isaga ay jirtaa anigu laakiin hooyaanahay waajib bay saaran mustaqbalka ilmahayga iyo kuwa sababta uu noqon doono inaan ka fukuro way magacna kuma siinayo snapchat-ka facebook-ka ma di sheegay kuma siinayo magacna kuma siinayo sawirna kuma siinayo saaxiibey soco dabka dad kale qabsi waxaan rabnaa inaan caawino naaga Soomaalida dhan waa noocaas waa yahay kuwa kale aan raadsanayay naa masiibo waa ninkii ku furo kolo meel ku sawiran arag famous bay ka dhigaysaa naanaga tag ahad billaah shida waa ikana balan tok subax suma anu soomaalida kolo miyo ku sheegay daa haa taraagla ajiba walaal time ka sidoo aha ayaad u keentay dad badan oo garanaya dhaanta walaal walaa hal war badan ma rabno inaan soo meesha aan yaa isku galgalarno sheekada soo gabagabeynayna qof inaan ku gursadaan doonaya een wixii ilaahay ilmahaas nabadeen waa wada korineyna ilaan you know wallahi tala way wanaagsane hadaa dadku diyaar tahay anigu de hooyo ilmahay satan ahe diyaar iyo nusbaan aniguna hayte haye een meherkaagu waa imisa
أنا كم هرك يقول والله ما بدنا وطبعاً كنا واللي بالله صهر مارين يوي يا تنتوما كده طبعاً حد كوفية ده لبوبت هوي هوي قالي بيجي علي ويدي وياي أنا كاعلن هوي هذا كم من نادي في سدرك أنا خودري ما لعبت هاي ها دركي نمرنا كاعلن هوي هيوي هيوي فريدي يا دلتن هذا يا دلي الهواي الماي جي الماها جيا وين مس السنة شفتها طبعا سنة واي بيبي استغفر الله طبعا سرعة مصدق شركن هيا هوي هيوي هو حيا نامبيرك كلا جينا ما حيكون هذا الله هوي أنت وياي كاير تجا أنا سير أنا كاله هاي دلها لا على كذا بتي أنا هو درار أنا كاله ده تابن بس هي إزدياري هي لا حول كنا مسوتشنا ما هو هنا ولا لبيه طبعاً كليه لبيه طبعاً كه وعرورتنا وعرور مرايكن كو كرتاي وحن كوري سيميلاك بالسوسية هذانا بيبي فود بالسية طبعاً كنا مهركاري بيسا ساسي هو قران طبعاً كنا مهركاري أوربته صدق نشير كأن هذا دلعي ي ي ي س ي الله بات نشير كأس واريا وشيء ده هذا واحد الله إن هذا عيت ما يساعي دقيسو سلام يا دقيسو دقيسو أمين سوري أن إدو أمين أبا يا دقيسو فيري ما أنا سلام يا يقول هذا سحب بكوس من أنا يعني طبعا كون يوحى حق إسكندك المها وذكرنا أنا وذعبنا أنت ذا وذعنا عاد إسكندك أنا وايبان تانا وكبارا it's a winter coming يا أخي أروح أنقولي ترى جاك بقول كم ميلة سارن لبدي بكو سارن هذه كبيه وح أنقولي هاد فيري إسلام يا سب تدوات تنجركو هو كوري هوس بك عرودي هو مايلش كده 300 مايلش أو ترى جيك مسارنا مايلش كده كسارن زوير توكا ده والله كمان يا أخي شنو أراده أول بترى جل تلامه هينين وح أنقولي هنا دل ما يقع أنا لعبت في نجركي كوك دجناتي داربتي وح أنقولي ميلة برا فكسه ولا ترف بحبس لما يصير هاد عميس يو عدي عميس كذا قاعدة نستعمله مع السلام get lost باي الى امركيس اوكي وريا كاش والله واحد بدنا ويسده وبلي ور حق واحد كومريان ورا اي ور لان كان لبسكيس فرش حب قبره على تو مالنا تيرني قفت سوق لورتو بسم الله قفت انت بلصتي ان لله تاريخ ذا دو كدغان كدا اي واز اباوت تو كيك اوت ناو taraagal nika bamba wariyam ha sorry ku arkayna lagu dhiibay wal su kaal celiiga beega wal waga jeefi halkaas lagu tagay wal ku arkay war ma yarkis arbeen taraagla tiyani dhigisniyo taladeeda dhigisay waadaani maqlis way oo kula talnay taladeeda dhigisay ninkastaba yaani dunidu wuxuu ku joogaa inuu isagu yaani uu islaaliyo moqti ama uu ahoolihiisa ku socdo sax okay niyo tala yeelo oo taadi hore aad sax u talaabsa xageeda magarad sax taraagaaga ka hayso taladeeda naqaado haddada la joogo ku istaag barta ina mari wallahi beenta ma aha waxa ka qaatay ninka single mother qursado wana mari ina mari way dhantahay ina mari wariya wariya agee soo dhigti gaariga xumaaya wada taxgee dhigta agee dhigti gaariga haddana keef baa ku arkayso kadinkeeda taagnay adiga iyo kaabkaaga can you please moving this car farsi kaale waxaad u faantaan laakiin hadda dumartii kadinkeeda ka qaad koonaradaas dambagee please suudkina gasho haday naaga ku aragtana waxaad tiraahdaa saaxiibkay oo luka jaba iska leh please iga qaa ma kaabkaad ka hadlayso oo kalarkiisu babanaya cash bank ka sameeyaa can you cover the bills one day waa maya marka aad KFC ga galeyso kaarka aad xuqanayso keedka aad isticmaasho kaabkaas bank ka sameeyay 12 piece chicken legs marka aad kuuma soo dhacba
كهذا كهلا يسوع سوتي كم كده تكون كاسية درات بعوينهي أدرسك كأدي دتك أسكودر طي أو دجالات سكوب سكوب دلي كم كي دولار سوتان شلك هاب يعني كوني شام بقول بدرعة هوس أو دقيق غوتشي سامان مرك أقع لا أغلق على حما دیگه قرقری حافظ شنادی آلوگو سو بارکینگ کری حافظ الله اسکوم عبای واو وای که شاوتین کلر بید هن مراکه کوئیلو ولارکیا ولاشی با سوگر کرای سیسک ولله تن تو تن کوکر تگی لعنت ولاشی با سوگر یه الباب سوگر کرایه ولاشی با سو صعطا آوانا وعده الله نعدي ادیگو حین کلگینه اچری واحد این کلگینه اچری هد عیب تا دوح بدن با نستری وادیگا بد کریسمس تری با اویه رتا وادیگا بد بادی سای وادیگا بد بادی سای aw way ku imaanaysa waana balanay inaan heshiino oo aan reer noqono mise in lagu kala tago wax ka dhaxay wallahi inaysan jirin wax badan baan ka xariyay maaniga isku keen dira waadinkii isku dagaalay taxi ritaankii hore taxi hortaan ismaana dagaal walaashay wallahi inaan ku dagaalin albaabka ana ka furayis halu taaga dhacay baa wada green baa la dhaha waxa mooda flash light hayweeyada ku dhagan alla nabciya naagta la mushida namaseedu qeylinaysa mar alla markay aragto umbu jiriiric ku ka caraa arba ku jajab waxba ku dhagdhaga jinbeelada iyo cafaaridi waxa naciba ku jira digi su'aalay kuma nabca hada markaa tir albaabka ay taaganahay naagta gama furayso adan hada guriga ku imid gabadhan wad mashida as gurigeegi afaarahayga iyo waxay ka hadlaysaa ninkayga iyo san reerkayga ku dhaqan laha na cadar cuud iyo udgoon iyo cuntadaad babineysay babababa alaashan alaal iyo telefoon diro haduu ra ku joogo cutuba meeyay ninkaagi where is your farax inginaa unaaya wallahi billahi adduunya waa taas iyadaaba isla fiican agaasinka reerka iyo hawsha aqalka taal midii aan gabinay odaygeeda taqaan waxa uu jecel yahay ubadku alla siiyayna asluubtii dhaqankooda iyo anshaxooda wanaagsan ku abaabin kartabaan ahay armal aan la heli karin oo suuban oo nabigeenu sallallahu calayhi wa sallam u duceeyay baan ahay calafka ma armalnimadu cayma ahina calaf baa ka adeegay cawaannimaa ku haysa naa cuqdadii ahay soconaysa cid walbood ku garaacdo cutubo we not homing bay ku dhaheen عاقل ولا شيء صدع هذا نهين عدنا كام فرتين إريدة روفيان فوق الروفيان نايا هذا عاد طلوا مسكوا يا عاو بحقو كبح كبح ما هذا إيدي كي هذا إيدي كي هذا إيدي كي ناقتاني ما تكتي هذا إيدي كي هذا إيدي كي هذا إيدي كي ولكن ولا ان يكون هناك اشياء اخرى لا يمكن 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 ان يكون هناك اشياء اخرى لا fiirsa wixii qasan tahay xiiq dheer baa ku dhacday iyadoo laba jir haday ku soo laba kacayneysaa hooyo waa diga front waa igu goobteen allah waa igu goobteen allah waa igu goobteen markaas intay igu goobteen ay furreen igu dareen allah kaaga daran waxaan qabay abuu umar dabada ka duleela gujigayga hadda salaam aleekum salaam aleekum dhawaa ma qeyl abaa maxaa kugu dhacay الله والله يفرح الحمد لله دي لو فرح الحمد لله نكا دبن وها نين تاكسينا مساكين دي كر يو سنكور ديبكي سابا لو غيلا انو كفرو الحمد لله خير دو جيرو الا ريركا ديب لو سو غارت الله
سمح ما يسمح ما حانك وكجسي الله حنا فيكم أجد الله كعيب الله أرمينا ودي متى الله كعيب هذا يا بس وراح تعبت شجزة وهم حقفون بعتهايد وهم حق عن قات الحمد لله لا يتهدر يركي يقدافي وهم ده شبكة فرت معك واي هذا عن قبر كودوني أنا كود سعي إن أبتدي بتشوكت وسوق عن قات نمد ورشدة هاي تاني كبوفس كود عا يقدر يمشي سدي أحكي على شو hawlaha soomaaliyeed meeshaad rabta ka gal gabad alla gabadhaad keenta ana ku dhisay waad siga tacaawul leh hawban kaga sii saanu galay ma darkay waxaad tiri sidaan u galay markiis halka intan kaga dhigay alla nafta ka gooban islaama iga qabta waxaad iga qabta na markay kugu haado kugu qaado horaado higta ay kugu hayso ku hitaa tiqinayso hiraagaagu baxayo naftu ka haadilay sultan hoosaasiyan aqtum ku hiliyay maaha haweeno magciin ba hadii aan kugu daayo hawdaada ka cilahay مروج هذا صار رقاب تأكل دمر كسمالي ما تبضنا ما هذه الساس كوف تقد سايد عنق حنا بيا كل حدا عيال كل عيال ضوء كتعاو هو جاي بالكان هيجا أنشل كي كسر صار هذا يقول بلابي وريه مناكتي كهلاكتي إيه حنتي دادي دم ما يسي إيه سدي أور هينو هو جان كون كوجو هيسي إيه هم يجاقي لهم يسي إيه علشان رجع كاربتي مركان فعل سهين واي إن هالعتك كود لقي إن هودا لتجي إن هكحد دلها عدقة يدا أهليه وحلاه النمن نناقو قوسي قوية كما قوست هذا أهليه والله بلا علقو تكن لها وردريسكو دريسكو دريش لها نقفيري نيسيني سان ولا شيء أهليه موجتين إلا ما كعب سوتت أبي هو يا هبي ترى دامان أفرق وانتر نواصق علي waxaan ku yiri abi hooyo habeenki ku dhaleen iska seexdaan ba fiicnaayd wallahi waad i ceyris inaka baqad wallahi dadka u sheegaysa ee abuse jirta naagta haye ceeban ina abtiday ma ku dhisaa wallahi hadda aragtiyo yar baad ogeyd wallahi mid tii indhaha ka biyeenaysaa